maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May sanadka 2022 waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxogureysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dib u dhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan iyaga oo kormeer ku sameeyay qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyay in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.